كل انتوا على وناكسين دواشنا قيمة حبطان ومرك لي برامج كني فرقين تو وركة وربحنا علينا عدل نسيت الدنيا ويدل قلبا ضوضي ركما قدون تام وركة ناوة حقوة ونستمر كان وقود دورهم تركي قوات قوات كيسانا يأينو بش تمناد بدا سوماليا كوسو في قاحين دونو مراكيب شدال باريس ايو كوو ميليتري حل اي سوتر يعني عوضات كاتلبانا يأينا عديو سيدا لوقع يبسدهي قوندو دا فايدة دا شدال كاي سورقال كتحي إن السوفا وجه الصومالية هي تركيا استمر كان عيكو دوجين هنا على مدى وين هو جميع وضع بدن ذلك إيران أو أما بحنت ميت كإسماعيل هنية مركي وجنازة كنت كذي كدر دارتي شجينا إنه آري دانا يو مركز دمان ترتبات مدد دوار كسي كشيء إلى غدا فرسي ككوب حيسي أو أنا ذي هيو إيران أو كلن دك دجا إسقني مدين دمان ورهضة إسلام كا تاجرة استمر كان دوري سا إن سوونك سن لوجا برندو لوجنا أرجو اسمع له هي يعني ذي هي هاد قال ما قدون تان صورة قال سينابا أماها انت قال كقول كو وكوبا لتشوتيو سداسي وحموتنا يا عدين كستا أو تالا لولكا تاسو أمو قطا انت قال كاسي إن نقطونا متفيدا يا إني اسكاعدحي وكما ننك نفتي سسيي اسماعيل هانية انتي ونورا أو دن هادا دلكي سلوبرر ديغي كدي مركي ولقير يودي اسلا قاميه ونفتي سأهري مدادات كاولير عاد قالوا مقدمون تان طبعاً القيمة على تريبيل كوركو على عدنا عدنا زيادة لحداً كن أو أسكري أو يوكرين أو جوجلين تي دجال كصوتهم كيما الماض أو قدم بيجي يدريد أو دنا عن أينو برجع دحاء أينو أرجعن بويان نع كنا وطبقه راقيو روشك أو حشيبية سدوا كرئني سندب أو علين دونين لكي أيوكرين كقبسدان سنة بقى إيه مرة بقى وعاد قالوا مقدمون تان سرتون كإسرائيل أو شجعي إن شر وضع تشي لو قط سنة يو وصعد إيران يو كحات عجرة أو مقضه مركز دبات آد حوجن أو كصوت شيء كله وصي هذا الكوري جاي مدحوينها دل كان سين فنزويلا نيكولايس ماتور أو شجعي إن تركيز وسن سكول يبي دورين جميس يسان عدة عن نلال آدنا عد كله أرهبين وحنا كده جاي إن هلجن كيب رفيريان كوكرا وكل واقع تونس مركز نادت كإسبانش كأوردن ومداتهم محو مريكم كوكوغا ديلك اسماعيل هنية واسع محي ايه دايما هورتالي ايه لو تشيدينيو محاس عدين لو حيا اما سي محال قول لسا يا دود اين مرايكا كوغعان كوغا كيستي وير كاد عيران قضا بدا سيا كوكا لاتكو مغردون تان وراكو عالا دين عدنا سيادة والا بادي بشي سيداد والا باطلا باطريا افر ومالما جبعا نحريسي مدقلي ايه بكوكي سايا لسوبنيه ني اگان كاگان سيكستي مالكسات نغم اقصان دواشان اقلمها لتربيعك وراكو عالا دين عدنا شركة عمل جروب يأديقيد اللوبوغي حوالد انترنت حوارا له يكايدين تردقالها يبنقيقا وأديقي واوين وردن كستا كهقبتيري باهيدا بلشدا صوماليه ديقيقا يولي بعالمك كفايدي سو أديقيد عمل جروب anku bilaabo sunkaan ugu horeysiyo wararka waaweyn ee dhinaca dunida dunida oo dhan ee caalamka mar marka ka dambeysa waxa si badanaya tartanada aadka u xoogan ee dalalka rikabeedka ku sii xumaanaya tartanka ugu ballaaran hadeerto waxa uu ku seebsan yahay waayadan oo dhan oo ku sii sabsanaa doona dhinaca teknolojiyada waxa si iba fur u sii ah ayaa la dhigay baabuurta nooca elektroniga ah taasoo dawladaha reer galbeedka isku dayeen inay caabiyaan baabuurta elektroniga ee suuqyada qabsaday ee loo yaqaan PYD ee dalka Shiinaha uu hagaajiyo kadib markii loo ogaaday in dawladda dalka Shiinaha ay soo saartay baabuur tayo leh oo wax ku ool ah oo dhinaca kolka ay noqoto u wanaagsan elektroniga in lagu wato sidoo kale qiimadu uu jaban yahay ayaa shirkadda Uber ee dhinaca teknolojiyada iyo isgaarsiinta baabuurta gaadiidka lagu dalbado waxay ku dhawaaqday in 100 kun oo baabuurta electric vehicles oo ah nooc loo yaqaan EVS ay sameeyeen doonto heshiis oo dalka Shiinaha tani waa dhibaato waxa aad u weyn iskaga indha marso shirkadu sida iska cadiyay leeyahay go'aamada waaweyn ee dalalka Ribeedka ay ku doonayaan inay ku caabiyaan iyadoo wadamada Europeanka iyo sidoo kale Mareykanka Canada iyo Australia ay haatan tartan aad u xoogan ugu jireen markii hore ayaa dalalka Europe iyo waliba dalalka Mareykanka waxay go'aansadeen in ay arintaas soo taagaan iyagoo ku tilmaamay in ay tartan qiimaha baabuurta ila xad hoos u ridayso sidoo kale noqotay kambeliga ugu weyn ee Uber waxay ka mid tahay in uu doonayo inuu gabi ahaanba hoos u dhigo waxa ugu yareen baabuurtaasi barihi ugu dambeeyo dhan sida ay wararku sheegay shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in ay ujeedada ugu weyn ee arintan ay ka leedahay ay tahay in gabi ahaanba ay si aad u ballaaran loo joojiyo baabuurta loo isticmaalayo dhinaca shidaalka tani waa mid kale oo dhirbaxa ku ah waxay raadeen waxaan doonaynaa iyadoo tartan iyo loolan aad u xun uu ka jiro dhinaca isticmaalka waxay ugu yareen baabuurta shidaalka isticmaalaysa hawada wasakhaynaya baabuurta Shiinaha waxaan u arkaa karnaa inay yihiin kuwo aad muhiim u ah isla markaana aad u wanaagsan oo si hadalka u dhigeen wagaanka gantuna oo dhan waxaana qiimaha la wadareeyay ka warka wala dhinaca dunida madaxweynaha dalka Turkiga Recep Erdogan ayaa markale wuxuu ku celiyay in gabi ahaanba uusan u tanaasuli doonin mabaadi'da sanooniyada ee dunida
isagoo markale ka jawaabay hadalada kulkul ee islaafsanaya Israa'il oo noqonaya markii afraad ay wada hadlaan toddobaadkan gudihiisa ayuu sheegay in uu san gurigiisa alihii rabitaanka nidaamka saamiyada uu tanaasuli doonin una sujuudi doonin uma hoga doono xubnaha ayuu yiri ahaanba dunida lagu soo tuuray isla markaana halista isagoo sheegay in marba ka dumaysa ay sii badanayaan hadana waxa uu sheegay inay sii socon doonaan arrimahaas waxaan ka midnahay xubnaha qaran ee dhammaan baahistiisa qaranka ay ku bilaabato cabsi maya sida daraadeed hadalada dalqaafka iyo kuwa foosha xun ee ka imaanaya kuwa markaasi daaha gadaashooda ku dhuumanaya iyo kuwa sidoo kale nafta bidaya qoraalka ay ka soo garaacaan ayuu yiri barta keyboard loola jeedo meesha wax lagu qoro teebka kombuyuutarka waxa uu igabi amba aysan yihiin kuwa aan jooji karin Erdogan inuu yahay codka runta sheegaya ayuu u sheegay xubnihiisa ururka development party loo yaqaan AK justice and development party isagoo hadda ayuu soo kale waxa uu sheegay in Erdogan uu yahay shakhsi loogu talagalay inuu cod u noqdo dadka cod ka lahayn gaar ahaan walaalihiisa waxa uu ka digay in nidaamka sanayada Israa'il gabi ahaanba uu noqdo doono mid guultaraysta sababta ugu guultaraysanayaan haddeerta iska cadahay tani waxay maanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay marba ka dambeysa isii socota cabaareynta aadka u xoogan iyo tuunka laga qabo sida ballaaran ee dagaalka bariga dhexe uu noqon karo mid aan waxba laga qaban karin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba dilka la dilay Ismaaciil Haniye ee shirqoolka ahaa gaadmada ahaa sidoo kalena khiyaanada ahaa uu gabi ahaanba uu diray hal fariin oo kaliya hal arrin baa laga fahmi karaa taas waxa weeye kaliya Israa'iil ay irtay oo aan ahayn wax kale waxa weeye ayuu yiri kaliya in aysan doonaynin in nabad halkan ka dhacdo nabada gobolka ayay gibi ahaanba burburiyeen waxayna doonayeen in ujeedada kaliya nabada lagu burburin karo iska daawada hadalo taaba gale Netanyahu inuu sidan ku waqti dheereysan karo waxa uu sheegay in waxyaalaha taageerada uu noqday kuna dhiiri geliyay Netanyahu inuu talaabadan kale qaado ay tahay in kongreska dalka Mareykanka looga yeeray markii kongreska dalka Mareykanka looga yeeray isla markaana halkaasi uu ka soo hadlay way iska cadeed ayuu yiri gibi ahaanba inuu sidaas sameyn doono Hakan Fidan waxa uu sheegay in dawladda Turkigu ay ogsoon tahay in qorshayaashan ay ka mid yihiin kuwo kale oo fududeyn ah isla markaana si wanaagsan ayuu u rumaysnaa in dalka Mareykanka waxyaalaha uu u haysto ay ka mid tahay iyaga lafkooda cunaan waxaan maleynayaa Netanyahu si wanaagsan ayuu ogeeyay in ay dawladda Mareykanka asiga lafkiisa uu aaminsan yahay inuu u haysto ama misqaxdiisa uu sheegayso inuu Mareykanka lafta cunaan u haysto Mareykanku gabi ahaanba ma haystaan hawo yaraatee waxaan ahayn inay dabagalaan jidka ayuu yiri ay raacdo Netanyahu haddaba haddii aan Mareykanku ogeyn ma kula tahay in la dili kari lahaa ama Israa'iil ay ku dhiiri lahayd inay disho Ismaaciil Haniye sidaasi waxaa qaba dalal badan iyo dad aad u badan laakiinse cidda kaliya ku dhiirratay waa warbaahinta carabeed ee Al Jazeera wariyaheeda qaybta Ingiriisiga oo horey u sheegay inay suuragal tahay inaysan Israa'iil lahayn awood ay ku ogaato goobta rasmiga ah oo la aaminsanaa in dhowr jeer kala bedelay Ismaaciil Haniye uu ku magaalaha Muqdisho ambasadorka qarabada midoobay u fadhiya hadaba dalka Iran ayaa sheegay inaysan gabi ahaanba macquul ahayn inay Israa'iil go'aankan kala qaadato gabi ahaanba marka ay noqoto inay doog istaraatiiji qaataan Mareykanka ayaa ku dhiiri geliya Mareykanka ayaana ah taageeraha ugu weyn ee taliska saanuuniyadda ee gobolka ka jira kuwaas oo iyagu kormeera isla markaana marba u sacabtuma una niikiya ayuu yiri markay dambiye nooca kale ay geystaan soo dalka u dhigay Saciid Iravani isagoo hadalka sii wada waxa xogyaha joogtada ah ee ergeyga joogtada ee Iran u fadhiya qaramada midoobay ayaa wuxuu sheegay in jamhuuriyadda Iran ay ogtahay in ay Israa'iil aysan tan sameyn karteen Israa'iil in siyaasadaha noocan oo kale sii wato isla markaana ay ku qasto maalin walba oo ay maalin walba ay dhibaato hor leh ay u keento caalamka Islaamka ay ku jirto jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran iyo inay sidoo kale ay sii wado waxyaalo kasta oo lagaga tagayo horumarka gobolka waxay tahay mid ay Mareykanka ku hagayaan ku xigeenka ergeyga qaramada midoobay ee Mareykanka u fadhiya ambassador Robert Newood ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku haba yaraatay uusan ogeyn dilkan gabi ahaanba maanaan ogeyn Ismaaciil Haniye maanaan dilin isla markaana kumaanaan sameynin wax taageero iyo toban taaba taasi ma jirto haba yaraatay cid xakameyn karta cid xaqiijin karta cid dishay mana jirto cid anaga nagu saxi karta arintaas ayuu yiri isagoo u eeg marba ka dambeysa inay si dari doonto ducan hagaag dawashada qiimaha qaybta labada wararka waxa la dhinaca dhinaca sidii qirtay